xarunta wasaaradda beeraha biyaha kaluumeysiga iyo kheyraadka badda ah ayaa maanta lagu qabtay kulan ballaaran oo lagu soo bandhigaya warbixin la xidriirta xaaladda ka hortagga abaaraha ee waddankani jabuuti kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay madax kala duwan oo ka kala socota hay-adda cuntada adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiya loo yaqaano faw iyo weliba madax ka socota uurgoboleedka igaad iyadoooo arinta looga arinsanayana ay tahay sidii wax looga qaban lahaa arimaha la xihiida ka hortagga abaaraha dadkuna ygu diyaargaroobi lahaayeen marka loo eego howlaha wasaaradda kulankan oo lagu qabtay qeybta kaluumeysiga ee wasaaradda beeraha ayaa waxaa shir guddoominayay madaxa mashruuca saxminta abaaraha islamarkaana aala taliyaha wasiirka wasaaradda beeraha kaluumeysiga iyo kheyraadka badda ibraahin cilmi maxamed mas-uuliyiintii kala duwna ayaa waxaay goobtaasi kaga doodeen arrimaha la xiriira sidii wax looga qaban lahaa arimaha abaaraha islamarkaana dadka deegaanadaasi xoolo dhaqatada iyo beeralida bagu diyaargaroobi lahaayeen mar kale inaanay dhicin sidii dhacday sanadii au oakii abaarihii baaxsanaa ee ka dhacay wadamada geeska afrika kuwaasoo galaaftay dadaadu badan iyo xool intaba sidoo kale aa kulankaasi ka qayb qaadanaya mas-uul ka socda safaarada faransiiskuo kuleeyay wadankani jabuuti taasoo ah la taliyaha safiirka wadankani jabuuti kulankan ayaa ahmiyadiisu waxay ahayd sidii loo ansixin lahaa mashruuca ballaaran oo ay soo diyaarisay wasaaradda beeraha kalluumeysiga biyaha iyo kheyraadka badda kaasoo la xiriidray sahminta abaaraha iyo sidoo kale ripoor la xiriira ka hortagga arimaha abaaraha o mb t v jabuuti